إيمك واحد الله أقول هذا جود هان إني سوماليا هشيس أمني أو هوب إسوي درسي أي لقلي كرتاد دولدها أي صاحب بده يهين إيه دولدها إنت راسك كلا سوماليا هوب كانوا جهر ريا ال رشين يقولي بين الله أقول هذا أما أي سيان وده ماذا صاحب كلا سوماليا وحكم ده ديار ده قماتي جوكع وحلا جيل علنا يا ممنوع ذكرتها مركه هرنا عن قبتين تدلك الله صار يوحى دولدي ملتريا سوماليا سياد بره جامني أي ciidamada idii awoodda badnaa ee geeska afrika baa waxay sameeyeen gumaad ay dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo taxpayers ah oo ay haydeen difaacan ayaa hubkaas lagu gumaad militarygan waxa monitor gareyn doona gudi madaxbanaan oo qaramada midoobay ay magacowday oo ilaalin doona hubkaasi iyo isticmaalkiisa yeenaan gelin gacanta argagixisada iyo gaar ahaan gacanta world lordska dadka qabaailka ku dagaalamaya إن أنا لا استعمال كن خلاف سياسي أود ميلتري. أنا مرنا بقية كنا قلنا هذي كنا قطع نقابتين توك ست وسائل لو شو علني أرنت عسي دول دو سومالي أنا وي أكتهي باش عالم كنا وي أكتهي مونيتورين جروب كا هوب كاسي مونيتور جرين دونا أنا وي أكتهي إن أي أبليكيشن وقرطة جودي لا سعره أدي تنا أفريقان يونيون كا إيه إيجاد إنت لوجيو لا يراه دو حن ربنا جودي مونيتورين جروب كا إن سومالي لان قيبلة كقدرة la hubiyo in hubkaasi aan loo isticmaali doonin ama aan laga hor iman doonin aragtida siyaasadeed ee Soomaaliland ay ku rabto inay madax banaanideeda si madax banaan u raadsato arintaasii hadaan dawladda hadda joogto aanay ku dhaqaaqin waxay noqonaysaa in cid kale go'aanka u qaadato oo iyagana loo yeeriyo hadhow toddobaadkan gudihiisa golaha amniga ee qaramada midoobay waxay cunaqabateynta hubka oo muddo ka badan 30 sanoad ka qaaday dawladda federaalk ee Soomaaliya hadaba cawaaqib xumada ka dhalan karta hubka gacanta u galaya dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka ay u wajahayso Soomaaliland waxaan wax ka weydiin doonaa Dr. Axmed Saki oo aqoonyahan ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah isla markaana u dhun daloola isbeddelada dunida iyo tageeska Afrikaba أحمد سكي كسردو تلفزيون CBA. ولا العنقابتين تن لقى قاعدة دولة فدرالية الصومالية ودلالة إسسوت تري حكومة ذي هي دولة الصومالية أي سيس تبتشوج وعد سنين إن عنقابتين تهوب كلا قاعدة تاسيو سلو قد جي إن أي لدى عالم يان أورهدا أركك حسدا أو أم ندرك أبوريك kaliya maha Soomaaliya laakiin wadamada dariskana sidoo kale ee ka warsada dokumentiyada ku cad qaramada midoobay soo saartay in asalka cunqabateynta hubka looga qaaday waxay salka ku haysaa sidii loo xoojin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay uga adkaadaan argagixisada kuwaas oo dhibaatooyinka geystay Soomaaliya, Kenya, Uganda, Ethiopia iyo guud ahaan geeska Afrika ciidamadaasi la qalabaynaya hadda qalabayntoodu wali shuruud ay ku xidhantahay laakiin hadda Soomaaliya waxa loo ogol yahay inay hubka soo iibsato ama ay sameysan karto hubka ciidamada militaryga Soomaaliya isticmaali doonaan hubkan ugu horeeya ee la rajeynayo wali bay loo ogolaado ama ay siiyaan wadamada saaxiib kala Soomaaliya waxa kamid ah diyaaradaha qomaatiga oo kaca laser gun ka kuwan baalaha laser ka ah iyo kuwan visionary ka ah meel fog wax ka arka hubka meel shifog wax ka arka dhammaantoodna waxay halis gelin doonaan ururadii argagixisada ahaa ee naafeeyey horumarka dowladnimo ee guud ahaan Soomaaliya marka waa tallaabo horumar leh oo dowladda awood u soo kordhin doonta marka loo eego dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Axmed Saki cunaqabateyntan macnaha hadda golaha amniga ee qaramada midoobay ku dhawaaqeen wax shuruud oo ku xidhan ma ay jirtaa haa imika tani waa ku meel gaar ah temporary weeyaan oo ismaraxal bi mari doonta saddex marxaladooda sida dokumentiga qaramada midoobay ku cad imika waxa loo ogolaaday guud ahaan inay Soomaaliya heshiis amni oo hub isweydaarsi ay la gali karto dawladaha ay saaxiibada yihiin iyo dawladaha interestka kala Soomaaliya marka midalan hadii ay imaaraadka kala heshiis la galayaan hadii qadar oo kala heshiis la galayaan hadii Saudiiga iyo Turkiga heshiis la galayaan waa loo ogol yahay imika in gawaarida qufulan helicopterada laser gun ka hubkan lagu la dagaalamay argagixisada oo
ee aanay awoodin inay argagixisadeeyo qodhooda ay gacanta ku dhigaan ama ay helaan in in loo ogolaan doono laakiin wala monitor garanaya oo wali independent ma aha team ba la socon doona wala monitor garanaya haddii abuse ku yimaado cun qabateyntaasi iyadoo oo aan xataa waxba een baaritaan kale dib loogu celin ayaa la saari doonaa waxa laga ilaalinayaa in mamnuucda ka tahay marka horena cun qabateynta dalka loo saari waxay ahayd dawladdii military ee Soomaaliya ee siyaad bar hoggaaminayay ayaa ciidamadeedii awoodda badnaa ee geeska Afrika ba waxay sameeyeen gumaad ay dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo taxpayers ah oo ay ahayd inay difaacaan ayaa hubkaasi lagu gumaaday waxa arintaasi aad ay u naafaysay ee dadweynaha sida xun loogu laayay magaalada Muqdisho xilligi mudaharaadkii dawladdu ay sii dhacaysay oo ka bilaabay 10,000 oo qof lagu dilay muddo ka yar 2 bisho ee waxa taas dheera in diyaaradahi ee qaranka Soomaaliya ee militaryga miigagi in magaalooyinka Soomaaliland ay garaacaan oo iyaguna markaas ee la target gareeyay waliba ee la lahaa dadkii shacabka ahaa waxa ku dhex jira nimankii SNM-ta oo xilligaasi ka soo horjeeday dawladda militaryga ay la dagaalamay laakiin looma aba yeelin waxa arkaysay ee destruction ka ay sameysay burburka ay ka geysatay magaalooyinka Hargeysa Burco iyo guud ahaan magaalooyinka weyn ee Soomaaliland in ay ahayd een gacantii militaryga qaranka Soomaaliya oo ku shaqeynay waliba cashuurtii umada Soomaaliya taasina war crimes awgeed ba ayaa looga cun qabateynta loogu saaray dhanka kale walaal markaad eegto militarygan waxa monitor gareyn doona gudi madax banaan oo qaramada midoobay ay magacowday oo ilaalin doona hubkaasi iyo isticmaalkiisa iyo inaanay gelin gacanta argagixisada iyo gaar ahaan gacanta warlordiska dadka qabaailka ku dagaalamaya haday tahay kuwa een konfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka dagaalamaya ururada qabaailka ah iyo haday tahay kuwa maamul goboleedyada ee ka tirsan Soomaaliya in aanay gacmahooda gelin si aanay shacabka Soomaaliyeed loogu gumaadin khilaaf siyaasadeed awgeed in watahay xukuumadda Soomaaliland shalay warqad bay soo saartay ay kaga walaacsan tahay cun qabateynta hubka Soomaaliya laga qaaday saameyn noocii ayuu ku yeelan karaa dhanka Soomaaliya een walaal horta een walaacasi markii qaramada midoobay ay hubka ka qaadaysayba walaacasi uu jiray oo een horana dhowr jeer horo la isku dayay cun qabateynta hubka in laga qaado een dawladahi kala dambeeyay ee Soomaaliland waxa ay concern ka qabeen in cun qabateynta hubka laga qaaday shuruudaha lagu xirayo Soomaaliland ay qayb muhiim ah ay ka noqoto hase yeeshee een imika guushan timiday waa shuruudahan kulahaa way ku xidhan yihiin oo inaan loo isticmaalin shacab ama maamul goboleed ama arrin siyaasadeed oo ay ku kala duwan yihiin shacab umada Soomaaliyeed inaan hubkaasi loo isticmaali doonin ciidamada ee federaalka Soomaaliya aanay u isticmaali karin ayay salka ku haysa arintaasi wax qarsoon ma aha walaac Soomaaliland ay qabto iyo xukuumadeeduna waa mid jirta xaqiiqa een ma hadii ciidanka Soomaaliya ay influence ku sameeyaan ay awood isticmaalaan misa hadii loo isticmaalo argagixisada iyo kuwan aan ogolayn wada noolaanshaha iyo nidaamka siyaasadeed ee dawliga aan ogolayn haday ta dambe timaado waa loo ogol yahay in argagixisada kula dagaalamaan waa sababta hubka looga qaaday cun qabateynta hubka amniga Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan arinta siyaasadda kala duwanaanshaha siyaasadda kaliya maaha Soomaaliland iyo maamul goboleedyada kale ee ka tirsan Soomaaliya inaan loo isticmaali karin khilaaf siyaasadeed awood military aanay marnaba qayb ka noqonin hadday ka noqoto cun qabateynta hubka si toos ah ayaa lagu soo celinayaa arintaasi dawladda Soomaaliyana way ogtahay beesha caalamkuna way ogtahay monitoring group-ka hubkaasi monitor garayn doonana way ogtahay arinta Soomaaliland hadaan soo noqono Soomaaliland waxaad moodaa inay reactive force tahay proactive inay noqoto la rabay markuu wax dhacay inay ka daba hadashaa waxa ka fiicneyd inay ka hor degto because wax qarsoon ma ahayn mudday soo socotay qaramada midoobay muddo ka soo socotay waxa soo bilaabay Cabdullaahi Yuusuf uu fail garoobay Sheekh Shariif baad dalbaday Sheekh Shariif waa loo diiday waxa ku xigay oo yimiday madaxweyne Xasan administration kiisii kan ka horreeyay iyadana isku day fiican bay sameeyeen madaxweyne Xasan waliba xilligaasi uu codsigiisa sii dhex mariyay dowladda Turkiga iyadana ma ayna suuragalin farmaajo ay imiday farmaajo oo may suuragalin maanta Xasan guushan uu keenay waa guul mar hore la soo aasaasay
الدولة إن عنا قبتين تلقى قاعدة ويسوسه ترى يسمر كه. سيدا إما كدين عفنتوا أي مدة بوسعت الدولة الصومالية. دين عفنت إنه حد حسابته كده رست الصومال لان قريب كتير دين تي هراء اللي قلها دولة دي هراء عدد الصومالية قريب كتير لكن ويل جامية ذلك حكومة الصومال لان أما وسارة جن عسية يهر ما دي بده وأرنت هسيك هذا يمية ذلك دين عفنت الصومالية. عنا قبتين تسارن دق على الصومالية سارن الصومال لانه وسارن ته. دين عفنت بروسس كوكس على أنا قريب كناه. marka hadii aadan ka noqonin qayb oo aadan xuquuqdaada difaacin oo aadan proactive ahayn reactive ku kulli waxay noqonaysaa aan dareenka shacabka kale inay muujinayso dawladdu laakiin aanay activity dhaqdhaqaaq toos ah oo ay in siyaasadda iyo aragtida dheer ay kale tahay ma muuqdo walaalada ugu dambeyn taladaada ku aadan arintan cunu qabanteynta hubka maxay tahay macnaha dhinacyada ay qusaysa aad farinno aan horta waxa haboon in gaar ahaan Soomaaliland inay talaabada ugu horeysay qaadato markay qadiyad kala duwanaansho aragti siyaasadeed ay taalo aan labada dowladoodna aan si sifo sharci ah aanay u kala bixin beesha caalamkuna aanay aqoonsan labada dowladooda kala madax banaan waxa adiga ku furan albaabka diblomaasiyadeed caalamka inay application u qorto guddi loo saaro oo deetana African Union-ka iyo IGAD inta loo geeyo la yiraahdo waxaan rabnaa guddiga monitoring group-ka in Soomaaliland qayb laga gadaro la hubiyo in hubkaasi aan loo isticmaali doonin ama aan laga hor iman doonin aragtida siyaasadeed ee Soomaaliland ay ku rabto inay madaxbanaanideeda si madaxbanaan u raadsato arintaasii hadaan dawladda hadda joogto aanay ku dhaqaaqin waxay noqonaysaa in cid kale go'aanka u qaadato oo iyagana loo yeeriyo hadhow tan go'aan aanad qayb ka ahayn dusha lagaaga keeno waxaad oran marka hadhow ta cabato xaqiiqna markii hawshu socoto maxaad qayb uga noqon weyday marka diblomaasiyinta hadda joogay dalka maamula iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xafiiska madaxweynaha iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee xafiiska madaxtooyada intay isku tagaan inay guddi u saaraan guddigaasina Addis Ababa loo diro xarunta qaramada midoobay codsi la geeyo lagaga codsanayo maadaama cunu qabatayti hubka Soomaaliya laga qaaday inaan qayb ka noqono monitoringka at the same time makhraatina looga noqdo inaan loo adeegsan doonin arrimaha siyaasadda kala duwanaanshaha Soomaalida gudaheed Xamse Xayid CBA TV هرجيس ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشاء بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها إيا أونلين جيميسكا haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121